dhuhur wanaagsan saaxiibyaal ku soo dhawaada warka dhuhur ee idaacadda kulmiye qodobada warkeenana waxa ugu waaweyn askari ka tirsan ciidanka dawladda oo si bareer ah ugu dilay darawal mooto bajaaj isbaare taalay degmada Balcad ee gobolka Shabeelaha dhexe xilli madaxweyne Xasan Sheekh uu horey goaan uga soo saaray isbaarooyinka shacabka caraysan dilka loo geystay wadahii mooto bajaajka oo burburiyay isbaarooyinkii yaalay degmada Balcad ee gobolka Shabeelaha dhexe maxay tahay caqabada ka dhalan karta talaabooyinka ay qaadeen madaxda maamulka goboleedyada ee ku aadan muddo kordhinta ay sameysteen waa warbixin aad warkeena duur ku maqli doontaan wasiirka arrimaha gudaha Puntland oo faahfaahin ka bixiyay go'aan Puntland ay ku sheegtay inay u dhaqmayso sida dawlad ka madax banaan Soomaaliya gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo saraakiisha ciidanka admis oo ka wada hadlay sugidda amniga goobta uu ka dhacayo shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed hoggaanka iyo shacabka ismaamulka Wajeer ee Waqooyi Bari Kenya oo qeyla dhaan ka soo saaray goob biyo mareen ah oo dad badan ay ku dhinteen dibadbaxyada ka dhanka ah dawladda Peru oo sii xoogaystay iyo ciidamada Nigeria oo badbaadiyay dad laga qafashay goob tareenka laga raaco. U doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirti khibrad lehayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena. Marka la dhuhur wanaagsan waa dhuhurnimo talaada taariikhduna waa 10ka bisha January sanadka 2023ka. Warka dhuhur waxaa soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud waxaana wada jir idinku aqrinaya Saciid Cabdiraxmaan Cali iyo Lul Maxamuud Aadan markaana ku soo dhawaada warkii oo faahfaahsan aynu ku bilaawna luuleey askari ka tirsan ciidamada dawladda ayaa isbaaro taalay degmada Balcad ee gobolka Shabeelaha dhexe si bareer ah ugu dilay darawal mooto bajaaj waxaana madaxweynaha Soomaaliya uu ka soo saaray go'aan isbaarooyinka yaala gobolka Shabeelaha dhexe iyo guud ahaan dalka dhanka kalena shacabka caraysan dilka loo geystay wadahii mooto bajaajka ayaa waxa ay burburiyeen isbaarooyinkii la degmada Balcad ee gobolka Shabeelaha dhexe Bashiir Cali Daahir ayaa warka noo soo diray faafahana dheerad ayaa ka soo baxay dil loo geystay wada mooto bajaajda kaasoo askari ka tirsan ciidamada dawladda oo ku dilay kontroolka Grasdale oo ku yaala duuleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeelaha dhexe askariga iyo wadaha mooto bajaajka ayaa lagu soo waramayaa in ay murmaan ugu dambeyn askariga dil uu geystay darawalkii kaxeynayay mootada bajaajka askariga markuu dilka geystay ayuu goobta iskaga baxsaday waxaana haatan lagu soo waramayaa jawiga degmada Balcad inay aad isku badashay dadweyne aad u careysan oo banaanbax dhigayna ay hareeyeen barta kontrol ee dilka ka dhacay mid ka mid ah goobjoogo ku sugan degmada Balcad oo xiriir aan la sameeyay ayaa ii sheegay inay xayirmeen isu socodka gaadiid ee magaalooyinka Jowhar, Balcad iyo Muqdisho kaasoo dadka banaanbaxa dhigaya ay sheegeen in cadaalad loo horkeeno askariga dilka geystay. soo dhaafay ya baraha kontrol ciidamada ay ku sugan yihiin wadada laamiga xiriirisa Muqdisho iyo gobolka Shabeelaha dhexe si aad ugu soo kordhayeen dhacdooyinkan noocan oo kala ah oo wadayaasha mootooyinka bajaajka iyo gaadiidleyda ka howlgasha gobolka Banaadir iyo gobolka Shabeelaha dhexe ciidamada dilal ay u geysanayeen ma jirto talaabo hore loo qaaday oo ku aadan in laga hortago
dhacdooyin kan soo laabtay ee muddooyinka la soo dhaafay dhacayay Bashiir Cali Daariradii kulmiye Jowhar. Maxay tahay caqabada ka dhalan karta talaabooyinka ay qaadeen madaxda maamul goboleedyada ee ku aadan muddo kordhinta ay sameysteen? Warbixinta waxaa inoo diyaariyay wariyaheena Shucayb Maxamed Daahir. Muddo kororsi markii aad maqasho waxa ugu weyn ee niyadaada ku soo dhacaya waa saaxadda siyaasadda ee Afrika iyo tan Soomaaliya oo nidaamka muddo kororsiga la jaanqaaday. Tan iyo markii xornimada ay qaadatay Soomaaliya, dalku waxa uu soo maray marxalado kala duwan, haba ugu darnaaday xilligii burburkii oo dhammaan ay burbureen kaabayaashii dhaqaale ee dalka iyo nidaamkii dawladnimo. Sanado jahawareer ah kadib, geedi socodka nabadda Soomaaliya ayaa loo dhaqaaqay. Shirar kala duwan oo sanado badan qaatay ayaa lagu kala qabtay dalalka Ethiopia, Kenya, Masar iyo Djibouti oo dhammaantood lagu raadinayay in meel dhex la isugu keeno saamilayda siyaasadda Soomaaliya. Shirkii carta ayaa noqday mid dib u soo celiyay rajadii Soomaaliya, waxaana la dhameystiray bayaankii carta iyadoo la dhisay dawlad qaran oo ku meel gaar ah. Dawladdii Soomaaliyeed ee ugu horeysay tan iyo 1991 oo xilliga dalku burbur uu galay waxayna heshay aqoonsi caalami ah, taas oo boorka ka jaftay kursigii Soomaaliya ku lahayd qaramada midoobe iyo wadamada gobolka. Intaa wixii ka dambeeyay, madax kala duwan ayaa soo qabtay jagada ugu sarreeya dalka, iyadoo dhammaadkii sanadkii 2012 doorasho ka dhacday magaalada Muqdisho burburkii kadib uu dalka kaga baxay kumeelgaarkii loona gudbay dowlad federaal ah. Xilligaas waxaa doorashadaasi ku soo baxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Nidaamka federaalka ayaana lagu dhisay maamul goboleedyo uu dalku yeeshay iyo kuwa hore u jiray oo laga sii dhaqaajiyay halkii ay joogeen, balse waxaa laga dhaxlay in awooddii dowladda dhexe ay noqoto mid maamulada ay la gorgortamaan. Xilligan shanta maamul goboleed ee ka jira dalka, afar ka mid ah ayaa ku dhaqaaqay muddo kororsi, halka maamulka Puntland yana ay ku dhawaaqday inay ka madax banaan tahay dowladda dhexe. Tallaabada Puntland ay ku dhaqaaqday ayaa uga sii dari karta xaaladda dalka. Magaalada Baydhabo dhawaan waxaa ka dhacay xiisad ka dhalatay muddo kororsi, xaalkeeda ayayna weli raadinayaan madaxda ugu sarreeya dalka iyagoo u boqolay deegaanada Koonfur Galbeed si dib u heshiisiin loo kala dhaxdhigo siyaasiyiinta ishaya. Laga ma sii hor dhici karo waxa iyana ka dhici kara magaalooyinka Dhuusamareeb, Jowhar iyo Kismaayo oo iyana ay ku shaqeeyaan saddexda maamul kale ee muddo kordhinta sameystay. Siyaasiyiinta qaarkood ayaa qaba in muddo kororsigo uu ku hoos dugan yahay dana shisheeye, taasna ay fududeysay in madaxdu ay ku dhiiradaan muddo kororsi iyagoo og dhibaatada laga dhaxli karo. Waa kan siyaasi Muqtaar Maxamed Cali oo aan wax ka weydiina dhibaatada laga dhaxli karo muddo kororsiga. Waa culays horta waxa weeye maaragtay shanta maamul goboleed iyo dowladda dhexe waa wada shaqeeyaan, saasay maaragtay magac Soomaaliyeeda lagu wada shaqeeyaa. Marka haddii maaragtay ay muddo koror sameeyaan, horta muddo korosigooda waa sharci darro. Hadday sameeyaan oo ku adkaysaanna waxay noqonaysaa graaf iyo dallaaseer uu ka yimaado oo hadda maaragtay waxyaabaha la wado dhan ay maaragtay inta badan inay hor istaagaan oo ay saamayso. Marka waxa weeye waa maaragtay graaf ay ugu talagaleen inay maaragtay ku dumiyaan sistamka dowladnimo ee soo iftiimaya. Marka waxa weeye maaragtay gobollada macaankuur ay galmudugyo Koonfur Galbeed iyo maaragtay aada iyo aaday maaragtay ay u liitaan dowladda dhexaad geesha dekeda male Koonfur Galbeed ee galmudug garoomo waaweyn malahan, laakiin Puntland deked macmala ay leedahay iyo macaankuura garoomo Jubbaland garoon fiican ay leedahay Kismaayo waa garoon weynaa ku yaalla dekad weyn oo qurxoon Maraykanku dhisana waa ku taallaa. Marka waxa weeye kuwa dekedaha leh haddii Puntland uu ku dhawaaqadan oo maaragtay aan meel tagi doonan dhawaaq aad iyo aad gacmo badan ku jira wadamada deriska iyo kuwa carabta qaar ka mida iyo kuwa kale gacmaha ku jira lacayo badan dabcan maaragtay gorgortana jira oo loo ballanqaaday oo la yidhi haddaadka maaragtay saas yeeshaan aad u goosataan ama saas maaragtay muddo korsataan korrushaan oo muddada aad dheeraysaan lacaga ayna siinaynaa. Marka shisheeyaa ku jira oo Soomaaliyana isracadacad u kuwe oo raba inuu kala googooyo, laakiin ma suurad galayso dalka Maraykanka aad uu maaragtay Soomaaliya ugu soo dhawaaday maaragtay shaqo badan oo ka haya. Marka ma suurad galayso mana la aqbali karo mana socolayso ayagaa odkaarkooda siyaasadeed ayaa ku gubanaya maaragtay waxa socolaya ma. In ka badan 30 sano ayay madaxda Soomaaliyeed raadinayaan dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha dalka, welina dadaaladaasi qaarkood ma aysan suuragelin. Shacabka Soomaaliyeed ayaa ah kuwa rajo ka qaba in ay mar uun arkaan Soomaaliya oo cagaheeda ku istaagta. Wariyaha Shucayb Maxamed Daahir aad buu maasan yahay warbixintaas isaga ay noo diyaariyay. Markana gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya
مدن الشيخ آدم محمد نور مدوبي وكسو جن مجال هذا بين بوي حارون تكم الجار كاهي معمول كوفرج البيت أي كلن ساعة دقاتي وحولي الشيء إذا مدن نبدل على أنت وجوجو جدها الصومالية جارهان قيب تسدحاتي أتمس كلن كأي لوجها اللي أمنك جود إيه مجال هذا إيه النواحي كذا إيه ذو نصر عكيش إذا مدن أتمس أي قدمياه قلها شعب كبار لبن كجمهورية فدرالك أي وشجن in ay sugi doonaan amniga guud ee magaalada goobta shirka lagu qabanayo ee Baydhabo iyadoona wufud ay tagayso halkaasi amnigooda marka loo xil saaray oo gudoomiyuhu kala hadlay ciidamadan qaybta saddexaad ee ADMIS in ay sugi doonaan iyaga gudoomiyaha golaha shacabka Sheikh Aadan Madobe ayaa bogaadiyay ciidamada nabad ilaalinta qaybta saddexaad ee ADMIS waa isagoona ku dhiirigeliyay in marka laga taxadaro in ay amaan darro kooxda Al-Shabaab ay ka geysato halkaasi ciidanka xoogga dalka iyo guud ahaanba ciidamada nabad ilaalinta ee halkaasi jooga ayuuna kula dardaarmay in ay marka wada shaqeyn xoogan ee amniga ah ay yeeshaan. Markaana wasiirka arrimaha gudaha maamulka Puntland ayaa faahfaahin ka bixiyay go'aankii ay Puntland ku sheegtay inay u dhaqmayso sida dowlad ka madax banaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. سعيد حسن فارح يا كورميا وزيرك وزارد داريماها قدا بنتلان عبد فارح سعيد جوحا يا فافاهنك بحيي قوانكي بنتلان اي كشيكتي إن اي اردق ميسو سيدي دورت كمدح بنان سوماليا وريسي وزيي ورباهن تايو كشيكي إن اي سن بنتلان كقوين سوماليا اسلاماركاسنا اي هرمود اتاي من نمدا ايو وذا جيرك الدلكا وزير جوحا اي ياتل مامين دستورك بنتلان وعدين ايو ارنت اللحريرت إن بنتلان سي مدح بنان اي اردق ميسو انت لغد ميستير ايو دستورك كميلجار كاهي سوماليا kaasi oo ku jirtay warqadda xalay ka soo baxday xafiiska madaxtooyada ee Puntland oo ahayd in Puntland ay u dhaqmi karto si ka madaxbanaan dawladda federaalka Soomaaliya wasiirka ayaa sidoo kale intaas ku daray in go'aanka Puntland uu salka ku hayo gorgortan siyaasadeed balse aanu ahayn mid masiriya warta muteedku la yaab badan malaha wuxuu ku saleysan yahay shuruucda Puntland oo dastuurkeeda iyo ka federaalka iyo geedi socodka iyo dawlad dhiska Soomaaliya ayuu ku saleysan yahay waxa ay soo saartay oo kaliya waxa weeye Puntland qaabka ay u aragto in xujada siyaasada Soomaalida looga wada hadlo haday tahay dastuurka iyo haday tahay dib u heshiisinta iyo haday tahay dawlad dhiska iyo siday u aragto iyadoo ka eegaysa masaalixdeeda iyo shuruucdeeda waxa ku saleysan in su'aasha la is dul taago ayuu ku saleysan yahay marka Puntland mana go'in goonin oo ma dudin kaliya gorgortan iyo sida ay uga gal lahayd qadiyadahaas ay miiska saartay horta qodobkaasi erey bixin cusub maaha wuxuu ku yaalaa qodobka 4aad ee dastuurka Puntland wuxuu kale ku yaalaa qodobka 142aad ee dastuurka dawladda federaalka ah ee hadda lagu wada dhaqmayo oo qeexaya dhabahan ilaa inta ay ka dhacayaan waxyaalaha qaarkood sida Puntland u dhaqmayso ereygaas halkaas ku yaalaa inay u dhaqmayso dawlad madax banaan waxa soo koray wax kale maaha dawladda federaalka ay waxay ku mashquulsanayd inay arrimaha dastuurki Soomaaliya inay dadejiso qaabka marka tala galkaas u socdo iyo qaabka hortaminta mudnaanta Soomaalida u socoto iyo qaabka ay Puntland u aragto ayaa kala gidsan marka taasun weeye su'aashu waxa weeye midna miiska waxa dhigtay su'aalo waaweyn oo ay ahayd in laga shaqeeyo oo laga heshiyo ka hor inta dastuurka la dhameystirin aftina loo qaadin oo ay ka mid tahay arinta qadiyada Soomaaliland oo ah qayb ka mid ah Soomaaliya oo 30 sano iyo xogaa dalka dibadda uga maqan oo tirwaagu ay arinta Puntland iyo Soomaaliland oo iyaduna qadiyad isku lifaaqan oo wax isaga murugsan yihiin arinta maqaamka caasimadda Soomaaliya oo intaas oo sano iyadana 30 sano iyo dheeraad iyadana wax la iska weydiin oo aan dastuurka lagu qorin dalkii gacanta lagu ma hayo oo amniga iska gacanta lagu ma hayo marka dastuurka la ordayo maxaa lagu qorayaa weeyo qodobadan waa weyn hadaan laga heshiin dal la dhisaayo Soomaalida la dhisaayo oo kala daadatay oo laga heshiinayo meel ay ku aamini karaan oo ku noolaan karaan oo bari ku sugi karaan in lagu furo marka soo Puntland ma gardara shalaytana markii Soomaalida la raadinayay oo la dhisaayay iyo gobnimada hormuud bay ka ahay markii xumaha laga dhidhiinayna hormuud bay ka ahay hadda oo Soomaaliya dib loo yagleelayay oo filo Soomaaliya talada dib lagu celinay qayb bay ka ahayd shalayna madaxweynaha isku aragtay aanu ka ahayn Xasan Sheekh markaanu cartamaynay oo xumaha aan diidaynay meeshii baan taagan Saciid Xasan Faarax ka yeenan wararka Puntland
hoggaanka iyo shacabka ismaamulka wajeer ee waqooyi bari Kenya ayaa qeyladaan ka soo saaray goob biyo mareen ah oo dad badan ay ku dhinteen. Maslax Abuukar Haaje ayaa warkan noo soo diray. Mas'uuliyiinta iyo shacabka ismaamulka wajeer ee gobolka waqooyi bari Kenya ayaa si isku mid ah qeyladaan uga soo saaray goob biyo mareen ah oo ku taala gudaha ismaamulkaasi wajeer oo ay dad badan ku geeriyoodeen, waxaana ugu dambeeyay nin ganacsade caanka ahaa ismaamulka wajeer oo shalay halkaas ku geeriyooday meedkiisana ugu dambeen la soo helay. Ganacsatada, hoggaanka sare ee ismaamulkaasi iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ku dhawaaqay in looga baahan yahay mas'uuliyiinta ismaamulkaasi in xal rasmi ah ay u keenaan goobtani oo ay ku geeriyoodeen dad isugu jira dhallaan, dad waayeel ah iyo weliba dad muhiim u ahaa qaybaha kala duwan ee bulshada, iyadoo ay sheegeen in marba marka ka dambeysa tirada dadka ku halaagsamaya biyaha halkani maraya ay sii kordhayaan oo aysan iyagu xataa garanaynin halka rasmi ahaan ay ka yimaadaan biyahan. Dhibka ay ku hayso dadka, waxaan umaleynaa qofkii u horreeyay oo meeshan ku geeriyooday ma ahan, oo meeshan dad badan baa ku geeriyooday, dad isu imaaday oo naftooda isku dili ahaata, qof dad dabaal u imaatay ahaata, dad badan baa meeshan maanta isku dili waqti badan. Dowladda countiga waqti badan baa proposal sagaajiyeen oo ay la xiriireen laamaha amniga sida la sheegay, ay ka codsanayaan inay meeshan xiraan. Waxaan umaleynayaa meeshan waqti dheer baa ay jiidatay arrimaheeda xaaladkeeda in la galana waa muhiim. County government wali waxaan ka codsanaynaa meeshan waxay noqotay meel la isku halaaga, dadka isku dilaan ay ku ba'aan bay noqotay. Maadaama anagana reer wajeer aan dadka aan matalna, waxaan ka codsanaynaa county government-ka collaboration with the security. Waxaan rabnaa in meeshan la oodo dadkii loo yeela, security loo yeela. Meeshan waa shaqo oo degdeg ahna laga qabto. Biyahan anaga meel ay ka imaanayeen aan ogeyn, oo laakiin lagu ba'ihaayo faa'iidana wajiga county aan u haynin. Sideeda binaanba waxaa fiican in la iska xiro oo derbi weyn lagu wareejiyo la xiro meesha oo ma aragtay la xiro, dad badanaa ku dhamaaday. Intaan ka badan ma aragtay dhibaato badan ay keeni doonta in la xiro iidana ayay ma aragtay proposal qoreen. Marka hadda governor-ga waxaan ku codsanaynaa anagoo garabkiisa ah, meeshan wax weyn oo faa'iido leh oo ma aragtay hata laga sameeynaa inay jirin. Maslax Abuukar Haaje, KNN, Nairobi. Halka warkaasi aad kala socotaan waa raadiyaha kulmiye magaalada Muqdisho. Markana wararka caalamka, rabshadaha gacanka hadalka ah ee u dhexeeya dibadbaxayaasha caraysan iyo ciidamada ammaanka dalka Peru ayaa xoogaystay, waxaana jira khasaare soo gaaray dadka banaanbaxaya. Wararku ayaa waxay sheegayaan in 20 qof ay marayso dhimashada halka ay 100 kalena ku dhaawacmeen intuu socday banaanbaxa. Ciidamada ammaanka ayaa sheegay inay xireen 100 qof oo banaanbaxayaal ah, kuwaas oo isku dayay inay madaxtooyada gudaha u galaan. Banaanbaxayaashan ayaa dalbanaya in la qabto doorashada si degdeg ah. Ugu dambeyntiina, ciidamada ammaanka dalka Nigeria ayaa sheegay in ay soo badbaadiyeen 230 qof oo shalay ay kooxi qafaalatay kana qafaalatay goob tareenka laga raaco oo ku taala koonfurta dalkaas. War ka soo baxay booliska Nigeria ayaa lagu sheegay in ciidamadu ay tageen goob lagu hayay dadka la aftuubtay, waxaana ay hadda ku sugan yihiin goob ciidamadu ay maamulaan. Afayeen u hadlay maamulka gobolka Ado ayaa sheegay in ciidamada sidoo kale ay xireen kooxdii dadka qafaalatay. Kooxda hubaysan ayaa dadkan shalay ka qafaalatay goob ay ku sugayeen tareen, waxaana isla goobtaasi ay isku dayeen in ay uga baxsadaan ciidamada booliska dalka Nigeria. Guud ahaan warkii duhur aad kala socoteen KNN, waa nagayntaa dhagaystayaal.